شيخ خليل أيا وحو جواب كبحي هذا الكسو ياري شيخ حليما سعيسا كيهو ومانانتي تمعيه قدودة صلاة جمعها وكاقلا يميد كميدا مسجدة مقالة هرقيسا كودالي لي حكومة سوماليلان إيساقونا شاقين عودك حليما نادا قلها وكيلة سوماليلان أي دوني أنا نيبسدان شيخ خليل عبد الله أحمد وزير كدينتي وقافت سوماليلان وحو شاقي إن قدودة صلاة جمعها لوغو تلقالي إن دادك وناقا لوغو فرو يساق لتولانا حمان تلق ama ay qosay saarankani ay gudbin doonaan ee jumcihii dhaweeyto ee baad shalay ba ahayd tamadaratan ilaahdo waxa ee ka dhacay masajid al-ikhlas ama waxna masajidkaas ee reer xaj abdullahi ee masajidkaas oo ku yaala xaafada new hargeysa waxa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wada jirka umantaysa soo yaraan lahaa ninkaas wuxuu weeye xilibaan soo baxay laakiin wali aan la dhaarin oo dhaartii sugaya isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummada iyo dadkii dhageysanayay oo kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oo diintana ku habooneyn ayuu masaajidkii kaga hadlay khudbadiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnay in loo mahadnaqo oo aad ogtahay ama ogtihiin walaalayaal inay si fiican doorashadii uga shaqaysay waxna aanay ku darsanin oo gaali islaamba loo qiray tiicaynka ahayd ayaa qof xildhibaan u soo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya waxaa hadalaysii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayiin ku baayacayso xildhibaanadii waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dhiragsan tihiin wuxuu arkayna ma sheegayo wuxuu isaga loola yimid ma sheegayo laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonayo in la iibsado waxa kale oo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa malyuunaad lagu bixinayaa taasuna meel ay taallo iyo meel ay ka dhacday garan mayno walaalayaal waxaa loo baahnaa sheekhu inuu dee dadka mideeyo walaalayo u yidhaahdo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo xisbi xaakimkiiba way mahadsan yihiin si fiican bay doorashadu galeen si fiican bay u qabteen laakiin se bulshadii inuu kacdoon ku abuuro oo yidhaahdo awooddiina shacabi dadka tusa xukuumadda ka bajiya xukuumadda waxaa tilmaamtaan inay daciif tahay tusa idinka awooddii leh sidoo kale waxyaala la yaab kale ee mucjisada ah waxa weeye inuu ku tilmaamayo madaxda qaranka inay yihiin xoolahan haya xoolo aabahoodii hooyood leeyihiin ma aha kelmadahaas noocaas oo kaleyna waxay u eg yihiin kelmadihii dadka suuqa jooga ay ku hadli jireen laakiin masaajid gudihii iyo mimbarkii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uu dadka wacdii jiray ee loogu talagalay in taqwada iyo alla kacabsiga iyo saliga nebiga iyo aayadaha qur-aanka dadka loogu akhriyo oo dadka qalbigooda isbuuc dhan iyo wiig dhan ay dadku kusoo dabaalayeen dunuub iyo dembi soo dhex jibaaxayeen waxaa loo baahnaa markaa qofka khudbadda akhriyaya inuu dadka taqwada ilaahay iyo alla kacabsiga iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka la xasuusiyo oo ilaahay lagu xidho ee ma ahayn dadkii oo jooga fadhiya in kacdoon lagu abuuro oo laleed xukuumaddiina dowladdiina ku kaca sidoo kale wuxuu waana ku siiyey oo aan runtii dee ma ahayn mid u qalanta waayo cabdikariim axmed mooge oo runtii ku guuleystay codkii ugu badnaa hargeysa marka dowladdaas la eegayo laguna ixtiraamay anagu aan ku ixtiraamayno kuna hambalyeynayno oo dadka oo reer hargeysa ku hambalyeynayaan ayaa wuxuu ku boorinaya inuu dowladda hoose gafarayaashii iyo dadkii maxaanku ay ku naaxay xaaraanta iyo daaquudyada uu safeeyo uu dowladda hoose ka safeeyo taas oo ah iska horkeyn bulsho waxa weeye shaqada ninkaasa loo xil saaray waa loo dhaariyey ilaahay baa loogu dhaariyey ummaduna way garab taagan tahay weliba waxaan bulshada reer soomaaliland ka codsanayaa bari hargeysa inay isgarab taagaan oo xildhibaanka iyo xildhibaanada soo baxay isgarab taago lala shaqeeyo hawsha lala qabto sidaa darteed waxaan leenahay ninkaas waa nin gafay xildhibaan imika la dhaariyeyna ma aha waxaan leenahay dee waad khaldantay hay-adihii ku habboonaana waa lala socodsiin doonaa xamse dalha wararka telefishinka madaxa banaan star hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.